taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliland sareeye gaas nuux ismaaciil taane ciidanka booliska Soomaaliland sareeye guuto cabdulaahi fadal iimaan ciidanka asluubta Soomaaliland sareeye guuto maxamed cismaan xudhuun oo maanta si wada jira shir jiraayid ugu qabtay miiska saraakiisha ayaa waxay shacabka reer Soomaaliland ku wargeliyeen inay dhinac uga soo wada jeesteen qarannimada iyo amniga Soomaaliland qof kastaana uu dhinaciisa ka ilaaliyo amniga il dheerna lagu hayo inta ay doorashadu socoto waxaana intaasi ku direen islamarkaasina baaq mideysan u direen murashixiinta u tartamaya doorashada Soomaaliland iyo weliba ku-xigeenadooda iyagoo ugu baaqay in mid kastaaba uu si niyad sami ah ugu qanco natiijada lagu dhawaaqo ee ka soo baxday komishinka doorashooyinka Soomaaliland iyo weliba maxkamadda sare hawtiin waxaa ku tartamaya saddex xisbi ninuu baana soo bixi doona laba ninuu baana soo bixi doona madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen noqon doona kii soo baxayna waa Soomaa kii kasta soo baxayna waa Soomaaliland oo ay nimadeenni waxaan shirkan jiraa u qabanaa in ummada u xaqiijino waxay naga filayaan marka arrimaha soo xal jiraan had iyo goor hoohaad iyo propagandada suuqa ku badan ummada si reer Soomaaliland ee cashuurta anagana siisa mushaarka la noo siiyo waxay anagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegnaa maanta oo shirkan u qabannay ammaanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda ammaanka guduhuna inuu sugan yahay waxaan u sheegnaa inay nabadgelyo ku seexdaan nabadgelyo ku ganacsadaan nabadgelyo ku noolaadaan dhammaan dalku dibadda iyo guduba saa u talaya ciidanka qaranka uu sheegay waa nabadgelyo mar walba ilaahay ayaynu tala saaraanaa waxaanu ugu baaqnaa shacabka reer Soomaaliland ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oo diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba waxaanan halkan idinka sheegayaan shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa oo ugu baaqayaa anoo ku hambalyeynaya doorashada ay horta u dareerayaan shacabka reer Soomaaliland sidii wanaagsanayd ee ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan waxa kan halkan ka bayaaminaya in safafka waa in la ilaaliyo nidaamkooda oo lala shaqeeya ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga cidii isku dayda inay safafka carqaladeyso waa dhalinyarada had iyo jeer dhalinyarada la hadlaya anigu waayo police baan unay taliyaasha kale xagga dhalinyaradan ugu xogaalsanay kooxaha dhalinyarada had iyo goorara rabshoolayaasha waxaan u sheegaynaa dhalinyaradaas inay iska ilaaliyaan ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladeeyaan safafka kii badiyaaba waa baahdeen musharaxiinta kii soo baxaba anagu adeec baan u nahay waxaase ku talinaya ummadda Soomaaliland nabad bay u baahan tahay ummadda Soomaaliland inay nabadda adkaystaan cid walba oo jooga dhalinyar hadday tahay waayeel hadday tahay culimo hadday tahay inay nabadda ilaashadaan ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen waana ammaan waxaa loo baahan yahay kala taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeye gaas nuux ismaaciil taane warbaahintu wax ka weydiisay daandaasi maalmihii ugu dambeeyeyba kasoo baxayay maamulka puntland iyo in xuduudaha Soomaaliland ay hadda yihiin qaar sugan ayaa waxa uu kaga jawaabay puntland jaar baan nahay waa dad wanaag naga dhexeeya baacmushtar iyo naga dhexeeyo ma jeclin wax dhibaateen inay naga dhex dhacaan way jiraan baarlamaanka iyo niman kaloo hadhadlay way jiraan anigu waxaan jeclahay nabad iyo jaarnimo inaan ku wada noolaano waayo dantayda ku jiro cadow badan oo common aan wada leenahay khilaafka labadeeda naga dhex dhacaana wuxuu abuurayaa in dad kale ay ka faa'iidaystaan ayaaba yaa ka iman kara waxaan si hadda ogahay anigoo taliya ciidanka qaranka oo liga ciidamadeeduna xaggaa joogaan xadka uu sugan yahay nabadgelyadiisu waan cid xadka Soomaaliland kusoo xadgudbi kartaa ma jirto ciddii kusoo xadgudbitaana day waa cid iyadu badheedhay puntlandna kama filanno sidaasi hadalkooda midhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno